وحسي كردية ترادة وزيرة إسكا عزيلة يا حكومة دا وهو قامنا يا رئيس الوزارة حمسة عبد بارك كدي مركي وزيركي سدحاد وصعدي لصودا في كل واقعي إنو إسكا عزيلة يا حلكي وكهي يا حكومة دا فدرالك إيه صوماليا حلبان سادام محمود عبدي أوها وزير كحجانكي وزارة دكادها يا قاديد كبدا حكومة دا فدرالك الصوماليا ايا قرال وصوصار يكو شيغي انو استغتغي حلكي او كهيي حكومة دا فدرالك الصوماليا اساقو عسكري صوبائي كمي ديهين كدي مركي واركي ان هولي قرنكا لوغاق مشغولي كلادان تاليدا يداو عيدا مدن مدى امد الصوماليات يوادا جيركا امدا اسيدو كلاوحا او كوان دعو دي ان شقادي حكومة دا اي كسو ارورتي دانيسيغا يدامع قارا ان لغا شقييو وحاكلو او هوستا كحريقي ان حكومة دا فدرالك الصومالية اي كو مشقو شي بربرنتا مدن مدى الدالك اي وحيابيه شيسك اللغوة ها اي نظامك فدرالك اسلام مركا نو حقيق سدي ان لسيك لتاقي يسيدو هادالك او ديگاي هوري لو وزيركو حقين ايا سيدان اسلام مدى اساقتاقي حكومة دا فدرالك الصومالية حلالكي اي كهيين arimahan oo dhame waxay ku soo beegmayaan xilli ay si kala tagayaan dawladda federaalka iyo qaar ka mid ah dawlad goboleedyada maamulada ay haatan sida weyn isku hayaan dawladda federaalka waxa ka mid ah maamulada Puntland Jubaland iyo SSC iyo Somaliland oo horey baa u maqneed balse wax isku soo dhawaansha ah aanu jirin labadii sano ee la soo dhaafay dawladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo 3 sano ku sii dhaw waxay sidoo kale isbeddel ku sameysay qayb ka mid ah dastuurka oo qeyladaan xoogan ee ka dhalatay doorashooyin cod iyo qof oo ay markaasii ka maqan yihiin qaar ka mid ah maamulada iyo madaxdii hore ee dalka oo iyaguna ka soo horjeeda heshiisada siyaasadeed oo aysan qayb ka ahayn waa maxay halka siyaasadeed ee loo baahan yahay xaligan ka hor inta uusan dhamaanin madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya siyaasinga injineer Nuur Sheekh Cali oo shabeelle su'aashaasi ay hor dhigtay ayaa madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kula taliyay in dastuurka uu dib ugu soo laabto ka hor inta uusan madaxweynaha ka dhamaanin sidoo kale uu raadiyo maamulada maqan iyo qancinta dhammaan dhinacyada tabashooyinka ka qaba dawladda federaalka ee Soomaaliya absolutely taas annagu hore u soo aragnay dawladdan dawladdi ka horaysa ku hunguuday oo baarlamaanka tamar siiso mar walba baarlamaanka la geeyo la kul soo xaliyo baarlamaanka la horan waraaqo waxaas marka arimahaas un bay hadal jidkii un bay ku socotaa sababtu waxa way waxaan anagu qabay kulaynaa arintan marka dawladda waxa loo baahan yahay qof iyo cod hadii loo baa la gabo oo la qor waa in si baarati shaqo faaleed la sameeyo oo maarka dhaqaalihii meeni lagu qaban lahaayo maarka qof iyo cod maarka maamul goboleedyada isla jaanqaadayo maarka isla socda ee hadaan marka waqtigii madaxweynaha Janis fiican buu haystay laba sano ee barada waa baxday kala hal sano ee xogaa u hartay maaragta in arinta laga shaqeeyo oo maamul goboleedyada raadi inta la raadin lahaa qof iyo cod waxa ka horreeya horta maamul goboleedyada in la raadiyo oo Puntland la raadiyo Jubaland la raadiyo SSC la raadiyo Soomaaliland la raadiyo cid walba Soomaaliya miiska wada hadalka loogu yeero dadka loo dhagaraaro oo maaragta waxyaalaha badan oo laga hadlayo kulan siyaasadda daneeyaasha siyaasadda waa jiraan waxaas oo dhan marka waxa loo baahan yahay madaxweynaha waa inuu ku dhigo arinta maaragta uu si maaragta hoosa u fiiriya maaragta lab la kacayo hamiga iyo hawada maaragtay laska dhaafa oo maaragtay wax maanta maaragtay wadankan xaaladdiisa waa dadka shacabka wadareen karta waxa badan aad jiro geesta kala dowlad goboleedka Jubaland ayaa dhankooda qorsheynaya inay qabsadaan doorasho ka gaara heshiiskii golaha wada tashiga qaran Jubaland ayaa sheegtay in arrimaha gaarka ee masiiriga ay u madax banaan tahay sida uu qabo dastuurkeeda waxana ay marti gelisay shir balaaran oo ay ka qayb galayaan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubada Hoose waxa ku qulqulaya siyaasiyiin tira badan oo isugu jira kuwa xilalka iyo dawladda federaalka kuwa ka tirsan maamulkaas iyo kuwa horay xilal qaran iyo kuwa kale ba u soo qabtay Cabdifatan Maxamed Cusmaan Shabeelle TV Muqdisho shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya Beko waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubaland Hirshabeelle iyo koonfur galbeed Beko waxa ay siisaa adeega koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cadde dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah